السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعن او ناكسن دابد يالميل والباجوك تاني سوالبو عنو دابريسان هالكني وحوغها وراركا وعن ناكوز رواتان دابد يال وراركي بقودن بيهي سوماليا قبلة ناقصو غاري والابات كلاسوحوتان بوغ يوتوب كان كلين هاي دابد يهدي تاي مركاد كوغور ريسو عن نصوبو قطي وحان كلي هاي هان نغيه المامن سابسكرايب قبلة الكفرو سيبو قالة ده يوربحنا ده سوق قلينوها دون نغوتو دابده اوهر مركاسي مقال كاسي هلا asxaabta adu waa la wadaagi kartaa wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaa nagu reebi kartaa waana kuma santeen sida quruxda badan ayaa uga faraadisaan wararka warbixinada iyo sidoo kale barnaamijyada aan soo gelinno bogga YouTube kaan ku leenahay taradu waxay ku beegan tahay 10ka bisha 12 sanadkuna waa 2019ka daabadayaal qodobada wararkeen ugu door koroon ee aad ku daaban doontaan warkeena waxaa kamid ah gudoomiye Dhoobe oo mar kale sheegay inuu yahay gudoomiyaha sharciga baaq degdegna u diray bulsho ku nool saddex gobol warbixin ayaan idinkaayna oo halkan ayaad ku daaban doontaan qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan daabadayaal waxaa kamid ah سياسي عبد الله الشيخ حسن او وير رافكا كو قادم مدحوينه هوري دولة الصومالية مدن حسن الشيخ محمود ايو حلبان عبد القادر عصبلي واربحين اجان اذا كاين ايساقو الدفاعي دولة فدرالكا الصومالية قدبادا كلاي ادوار كاين اكو دابان دونتان دابا ديال وحاكم اذا عيدا مدي اوغو بدنا او كاقوستي احمد مدوبي كونا بيري دولة فدرالكا الصومالية او مركي اوغو رئيسي افكا كلافري شاعينا قرشيا بليه او اي مركاسي كودا واقين واربحين اجال اذا كاين او ادكو دابان دونتان qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan daabadayaal waxaa kamid ah xilibaan mahad salaad oo shaaca ka qaaday arin la yaab leh warbixin ayaan idinka hayna iyo daabadayaal waxaad ku daaban doontaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudan Xasan Cali Qeyre oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha hore ee dawladda Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daaban doontaan daabadayaal bilaabe daabadayaal warbixinta ugu horeysay Cabdullaahi Ibraahin oo lagu magacaabo Cabdullaahi Dheere oo hore u ahaan jiray wasiir kore wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay sheegay in xisbiyada Soomaaliland ay u gacan galeen saddex bilood Cabdullaahi Dheere ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in saddexdaasi bilood ay isku soo koobeen xisbiyada Soomaaliland isla markaana aysan fursad uga bananaan beelaha kale ee deegaanada Soomaaliland wuxuu sidoo kale si gaar ah ugu baaqay xubnaha ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku jira xisbiyada in ay iskaga baxaan maadaama aan loo sinnayn xisbiyadaasi waa sida uu hadalka u dhigeen Cabdullaahi Dheere ayaa ka dhawaajiyay inuu san jirin gudaha Soomaaliland wax xisbi la yiraahdo oo iskugu yimid mabaadi iyo fikir siyaasadeed oo sax ah waa sida uu hadalka u dhigeen ugu dambeyn Cabdullaahi Dheere ayaa horey waxa uu uga mid ahaa raggii sida cad markaasii uga soo dhax muuqday ololaha doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoona markaasii aad ula dhacsanaa in uu Muuse Biixi uu qabto talada dalka balse muddooyinkii ugu dambeeyay ayuu aad u dhalisanaa siyaasadda Muuse Biixi uu ku hoggaaminayo Soomaaliland waa hagaag daawadayaal hadii aan intaasi uga gudbo warbixintaasi bal iminkaan soo qabto warbixinta labaad ee barnaamijka qaybta ka ciidamada maamulka Axmed Madobe ee ka tagay magaalada Barad Xaabo isla markaana gaaray magaalada Luuq ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u hadlay waxayna shaaca ka qaadeen sababta ay uga goosteen Axmed Madobe ciidamadan oo gaaray ku dhawaad 210 ayaa waxaa la sheegay in ay ku biireen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Muudi oo ah sarkaal ka tirsan ciidamadan ayaa xaqiijiyay in ay qaateen go'aan ah in ay ka baxaan ciidamada Jubbaland kuna biiraan kuwa qaranka ee dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Muudi oo wareysi siiyay laanta afka Soomaaliga ee BBC ayaa sidoo kale sheegay in go'aanka ay qaateen uu sabab u ahaa isfaham waa dhaxmaray iyaga iyo sidoo kale maamulka Axmed Madobe waaga gudawadayaal warbixintaasi hadii aan intaas ugu gudbo bal qodobka xiga ee barnaamijka hadii aan soo qabto xilibaan baad salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in la hubeeyay xoogaga la magacaabay xoogaga wadaniinta ee uu sameeyay madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadsaraad oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa tilmaamay in maalin dhaweey degmo uu booqanayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudan Umar Filish lagu qabtay 8 dhalinyaro oo hubaysan markii la xirina la sheegay in ay ka tirsiyeen xoogaga wadaniinta oo waa aasaasay madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
sidoo kale mahadsanaad ayaa carabka ku dhuftay in aan xilligan loo baahneen maleeshiyaad isla markaana ay Soomaaliya leedahay ciidamo amni oo sifo sharci ah dalka uga howlgala siyaasi Cabdullaahi Sheekh Xasan horeyna u soo noqday wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed hadana ka mid ah xisbiyada mucaaradka ayaa weerar culus ku qaaday xisbiyada ku midoobay madasha xisbiyada qaran Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aan loogu yeeri karin xisbiyada qaran oo midoobay maadaama uu sheegay in aysan isku tagin gaar ahaan xisbiyada dalka ka dhisan oo uu ku qiyaasay in ay gaarayaan ilaa 60 xisbi xisbiyada qaranka waxaan wada noqon karnaa markaan kulligay isu tagno waxaan ka saxaa saaxiibaday shalay meel isku tagay ri madasha xisbiyada qaran xisbiga qaran waxaan noqonaynaa marka 27 xisbi ay isku tagaan isku raayay maba noqon karaan dalad isla suubsadaan laakiin waxaad moodaanay xisbiyada intoodi kale aad moodoonay ayagu ku mitalaayeen magacaas xisbiyada qaranka Soomaalida inay la baxeen waxaan leenahay xisbiyada qaranka waa ka badan yihiin la xisbiyada isu tagtay sidoo kale siyaasiyiinta waxaan ka codsanaa sida nin saaxiibka ee xildhibaana uu yiri ceelasha biyaha weli waa faaruq oo yiri waa lagu celinaa dadka aad baan uga xumahay xildhibaankaas sidaas u hadlay ceelasha biyaha marka horena laguma tegin qayaar wax lagu tegay culays iyo dagaal iyo dhibaato ilaahay baana mahadle dadka soomaaliyeed hadda nabad ay magaaladooda ku joogaan siiyey marka hadda qof raba inuu madaxweyne dalka ka noqdaahay inuu yiraahdo ceelashiya noo bannaan mar kale waa nasiib darro wax la aqbali karana maaha waxaana rajaynaynaa inuu xildhibaankaasi cudurdaar ka bixiyo dadku dagaal ma rabaan hadduusan isagu ogeyn dadku ma rabaan waxaa laga yaabaa isaga inay ilmihiisii dibadda ku nool yihiin waxaa laga yaabaa inuu malaayiin doolar iska haysto oo meeshu rabo waxaa laga yaabaa amba la ogeyn inuu baasaboor ajnabiya haysto laakiin waxaan u sheegaynaa dadka soomaalidu ceelashi biyaha inay ku noqdaan ma rabaan mana aqbalayaan sidoo kale dastuurka waa inuusan noqon qofba waxay rabtay inay u dhaliishato afatuuminuuna bibacdi kitaabu takfuruuna bacd aayad ilaahay uu eer bin israel kula hadlaa jirta dastuurku waa sima xuquuqda muwaadiniinta dastuurku xukuumaddii horena isla kanaa dastuur u ahaa tanna kanaa dastuur u ahaa horta madaxdii hore laftirkooda waxaan uga baahannaa iyagoo kan haysta ayaa laftirkooda tacaddi suubiyaane inay cudurdaarkii hore ka baxshaan kadibna ku dhaliilaan dowladda hadda jirta waxa ay halaynayso marnaba kuma taageersan dowladda hadda jirta tacaddi kasta oo samaysay qof soomaaliya u geysatay oo ay ugu horeyso jidadka xiran jidadka xiran dhibasiimi ku yihiin ummadda soomaaliyeed jidadka xiran ma u sii dul qaadan karaan dadku runtii in gabadha foolanaysaahay isbitaalka tagi weyso dowladda waxaan ka rabnaa midka dembiilaha inay qabato midka miskiinkaana ay u ogolaato dhaqdhaqaaqiisa waa run dastuurka qof kasta xaq uu siinayaa xaq uu ku noolaado xorriyadiisa kulli dastuurkaas siinaya horena waa uu sii jiriyey dastuurka waxaa lagu heshiyay 2012-kii xukuumadda xasan sheekh ka hor inta ka dambeysay saa dastuur noo ahaa tanna inaanay gabadfal ka yeeli mayno tan hadda jirta tii horena kama yeeli jirin intay joogeen qudhoodana anta waarin lasoo goosto dadka sida master madaxweynihii hore sheegay waa run dowladdaana waxay suubisa khalad badan isaguna xilligoo jooga khalad badan uu sameeyey cudurdaara looga baahan yahay waa sheegaynaa waana kamana waabanayna markuu dastuurka daliishanayay madaxweyne dastuurka shalayna waa yiil haddana waa yaallaa madaxweyne farmaajoaday ina dastuurkaani waa yaallaa inaad ku dhaqanta kaarinteenayna waa run dastuurka waxa ku qoran guri lama baari karo qof lama xiri karo ilaa garsoor warqad laga keeno aa dastuurka ku qoran horena ugu qoreen laakiin ilaa aadan ku dhaarshay xilligii madaxweynahayna xasan qishuur joogay ma dhici jirtay in warqad garsoorna la yimaado maya ma dhici jirin tamajalca markaa tiiga oo dhowr bilood ku soo cuna xabsi dad badanaa la xiray dad eerbarada laga xiraa jira sida cabdullaahi geeda shidaro kale dad badanaa jira xasan daahir oweys oo dadkiisu keenay odayaashiisi keeneen oy odayaashiisi dowladda ku wareejiyeen waxaa la xiray umalayn maa xilliga farmaajo in la xiray umalayn maayo waxaa la xiray xilligii xasan joogay weliba nin isdhiibay qabiilkiisu isu dhiibay qabiilkiisi diyaarad ku keeneen ayuu ahaa ilaa haddana waa xiran yahay marka xuquuqda maddii horena haka cudur marka ay tanu doodayeen horta toodi haka cudur daaraatan ragga hore ay sameeyeen marraba waqtigu aad u gaaban yahay tan kale waxaan rajaynayaa
xisbiyadu inay u kacaan xaqooda ay leeyihiin. Kii horena aysan ka cabsan, kan hadda joogana aanay ka cabsan. War waxaan waa xaqad adiga leedahay, dastuurkay kugu qoran tahay. Dastuurkay kugu qoran tahay xaqad leedahay waaye, yacni waa awood yartahay, waa laga awood badan yahay. Hadhihin u dood laamiga soo istaag. Waxaan waa xaqan anagu leeyahay, hadhihin mana ka tanaasulayo. Qofka ruux kaaga hadlaya innaba waxaan la aqbali karaynin oon u diraa fariin wax extension la yidhaahdo dowladda hadda jirta hal bil xataa inay ku darsato lama ogolaa karo. Wixii technika keento sida xilliga Xasan Sheekh lix bilood oo isaguba ku darsaday, laakiin shaqa socoto doorasho waa in shaqa socoto, oo iyadoo shaqa socoto waqtigu hadduu ku darsoomayo bilo laba bil saddex bil waa wax Soomaalidu aqbali karto. Laakiin extension inta la fadhiistay la go'aamiyey meelo gaara laga soo ogoladay dadka Soomaalidu diyaar uma aha. Dadka Soomaalidu diyaar uma aha 4.5 in lagu noqdo. Waa inaan aad u fahamnaa arrintaas. Haddii kale aan 4.5 rabno, xisbiyadan iska dhaaf. Yaanan xisbi sheegana, xisbigan ka mid ahay 4.5-na waa rabaa, ma shaqaynayso. Waxaan daabacayaa qaybaha dambe ee wararkeena ayaan soo gaarnay iminkana warbixin la xiriirta ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weerar ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay kulan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiinta Soomaalida, gaar ahaan madaxdii isaga ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Khayre ayaa sheegay in markii isaga iyo madaxweynaha iminka xilka haya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay la wareegeen xafiiska, ay u yimaadeen habdhaqan siyaasadeed oo aad u xun, isla markaana ka duwan habdhaqanka siyaasadeed ee ka jira caalamka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu tilmaamay in xilligaasi la aaminsanaa in siyaasadda lagu raadiyo dan gaar ah laguna luunsado dhaqaale, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ra'iisul wasaare Khayre sheegay inay ceeb ahayd in la isla xisaabtamo iyo in markaasi la wada shaqeeyo si loo horumariyo dalka. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in dhammaan ay beddeleen habdhaqamadaasi islamarkaana laga gudbay dhibaatooyinkii jiray. Haatanna dowladda Soomaaliya ay la jaanqaadayso siyaasad ahaan dowladaha saageeda ee ka jira dalalka caalamka. Hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe madaxda dowladda ay eedeymo xooggan ay kala kulmahayaan madaxweyneyaasha hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan u nimid aniga fahamkayga dhaqan ah in la aaminsan yahay inay siyaasaddu tahay wax dan gaar ah lagu gaaro. Halkan waxaan ugu nimid dhaqan la yiraahdo aan siyaasi noqdo si aan wax u helo. Halkan waxaan u nimid dhaqan ah dhaqan ka duwan dunida oo ah siyaasaddu inay tahay kan wax lagu dhiso, amniga looga shaqeeyo, dhaqaalaha lagu kobciyo, hami fog oo konton sano la jiro. Keenu wuxuu noqday dhaqan ku daxalaystay musuqmaasuq iyo qabyaalad iyo lalaab. Dhaqan u samaysan in qofka wax walba lagu aqbalo, dhaqan u samaysan in runta laysu sheegin, dhaqan ay ceeb ka tahay siyaasad ahaan in laysla xisaabtamo, dhaqan ay waxdumiddu ka qurux badan tahay wax dhisa. Halkan waxaan ugu nimid dhaqana in dowladnimada laga qawlaysto, dowladnimadu inay qawlaysatima nimo tahay, inaad dhulka dowladda ku takrifali kartid, inaad sara dheer ka dhisan kartid, in markaa meesha sarta dheer aad ka dhisatay oo la ogyahay aad inaad soo xadday lagugu yimaado lagugula xafladayo. Waa dhaqanka aan halkan u nimid. Si dhaqankaasi u jiro marka, siyaasadda aan dalka ugu nimidna waxay u dhigtay isbaarooyin waaweyn. Waan ka soo shaqaynaynay ku dhowaad 2 sano la soo dhaafay. Waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo in madaxda dalku aanay wada shaqeyn, in wasiirku uusan shaqadiisa daacad u ahaan laakiin dan gaara uu shaacad daacad u noqdo, in la waayo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wada shaqeyn kara, in shuruuc in la ansixiyo ay ka muhiimsan tahay in wax la dumiyo. Waa xaqiiq. Waa hagaag daawadayaal. Ugu dambeyn warbixinta ugu dambe ayaan soo gaarnay guddoomiyaha kalsoonida lagala noqday ee baarlamaanka Puntland Mudane Cabdikariin Maxamed Axmed ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay inta uu ku sugnaa gobolka Sanaag oo uu gaaray maalin ka hor. Guddoomiye Dhoobe oo haatan ku sugan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xilka qaadista lagu sameeyey iyo xaaladda guud ee Puntland ay haata ku sugan tahay, isagoona baaq u diray gobollada Sool, Sanaag iyo Bari.
gudoomiyaha ayaa sheegay inuu aad u cambaareynayay weerarkii habeenkii Khamiista lagu qaaday aqalka baarlamaanka kaasi oo uu sheegay in ay ku soo qaaday xukuumadda madaxweyne Dene sidoo kalena qaabka xilka looga qaaday uu ku tilmaamay gef god dheer ku riday heegsiga Puntland sharciga iyo dastuurka ayuu sheegay in uu ku dagaalami doono maadaama xilka qaadistiisa aan sharciga loo marin haddana uu yahay gudoomiyaha sharciga ee baarlamaanka Puntland ugu dambeyntii gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Mudane Dobe ayaa waxa uu tilmaamay in Puntland ay u baahan tahay badbaadin waxa uuna bulshada degan gobollada Sool, Bari iyo Sanaag ugu baaqay iskaashi iyo wada shaqeyn maadaama sida uu sheegay ay gaar u tahay arrintani Puntland wax la yiraahdo ma jirto wax lagu heshiiyeyna ma jiraan hadal afka laga yiraahdo kaliya ma laakiin ficil bay u yiraahdeen taasna waxa weeye dadka reer Puntland iyo naftayda iyo eheladii wax ka dhinteen baan uga tacsiinaya intaa kadib dadka reer Puntland waxaan leeyahay waan la hadlayo Puntland badbaaday u baahan tahay jar bay ka lulataa mabaadiidii lagu dhisay iyo waxyaabihii loo dhisay iyo ahdaaftii laga lahaana way ka weecatay wada lahaanshihii iyo wadaagii wax wadaagii lagu wada dhistana way ka weecatay waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay haddaanna badbaadina meel fog baa laga dooni doonaa sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi dan dabadeeyaal intaas ayaan ku soo gabgabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee gobollada naga soo gaaray waad kala socoteen bogga YouTube-ka daawade haddii taa markaad kugu horeysa fadlan waxaan ku leeyahay inaad maamayn subscribe balal ka furo si muqaalada warbixinada soo gelin aad u noqoto daawadaha oo markaas ee intaan muqaalkan mid la midan ku kulmi doono waxay ku dhaafay sidaas iyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh